ardayda Soomaaliland ayayna bixinin lacagtaasi ma aha mid baarlamaanku ansixiyay maantana waa taa la laalay mashruucii mashaariic ahaay waqtiga la qartay aan la soo taaban hanti dhowruhu xisaab xilka ku soo daray 2,700,000 oo dollar in wasaaradda caafimaadku koronaha dadka ay kaga qaado xid lama arag wixii wax qabad ahaayeen ku jiray inay qabsoomeeliya in kale aan la soo hubin oo la ansixiyo waxaanu meesha ku qornaa wasiir xukuumadda ka tirsan in $8,000 loogu qalabeeyo xafiiskiisa wasaaradda waxbarashada ardayga secondary ka baxa $6 baa shahaadada loogu sameynaya ama barta ku qoray dugsiga hoose $6 baa loogu sameynaya marka shacabka waxaan u sheegaynaa ha bixinina lacagaha jeebabka dadka gaarka ku dhaca xildhibaan barkhad jaamac batuun iyo xildhibaan maxamed xuseen maydhane oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada soomaaliland ayaa diiday ansixinta xisaab xidhka miisaaniyadda 2022 oo maanta ay ansixiyeen xildhibaanada golaha wakiilada soomaaliland waxay sidoo kale ka hadleen isla markaas inay ka soo horjeestay lacaga sharci darra oo ay qaadaan wasaaradaha iyo laamaha dowladda iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxhadaladoodii ka mid ahaa xisaab xidhka horta aniga ilaahay waxba iga ma weydiiyo xildhibaanka keliya ee diiday baana asbaabta aan u diidayna waxa weeye markay guddidu ribootkoodii ku dartay in mashruuc mashruucii mashaariic ahaay waqtigaa la qartay aan la soo taaban meel laga dhisay iyo meelay ku baxday iyo tiraday ahaayeen in 2020 iyo 2021 dakhli korodh uu yimiday saddex in 90 tacriifadood oo goluhu awna ansixin la qaado asbaabaha aan u diiday kuna ilaahay waxba iiga weydiinayn wax xisaab xidh lama arag wixii wax qabad ahaayeen ku jiray inay qabsoomeeliya in kale aan la soo hubin oo la ansixiyo oo tacriifado qeyraal sharciya oo hay-adaha dowladdu ay dadka masaakiinta Soomaaliland ka qaadaan baa bartan ku jirtay waxyaaba cajiibka waxaa ka mid ah sannadkan hanti dhowruhu wuxuu xisaab xilka ku soo daray 2,700,000 oo dollar in wasaaradda caafimaadku koronaha dadka ay kaga qaaday sababaha u baxeen iyo meelahay ku maqan yihiin si kooban baa loo sheegay waxaan ognahay cusbitaalka Hargeysa imika haddaad booqato waadhasha hortoodu dadku waxay la jiifaan xumad adeega cusbitaalkana waa la socona lacagtaasi meel ay martay se u baxday waxaaba meesha ku qornaa wasiir xukuumadda ka tirsan in $8,000 loogu qalabeeyo xafiiskiisa marka shahaadada dhalashada aad cusbitaal ka doonato 100,000 bartan bay ku taallaa warqada caafimaadku waa 49,000 rifeetadu waa 100,000 waraaqda dhalashadu waa 100,000 lacagahaasi waxuu gooluhu ansixiyeyna maaha wax miisaaniyadda qaranka ku jirtana maaha wax anti dhowrka ogyahayna maaha wax haaraan in shacabku ay bixiyaanna maaha qofka shacabka cusbitaalka tagaa 100,000 ama 100,000 ee laga qaadayo yaanu bixinin askari midcida taagan oo bilaa funaanada funaanada ha u siiyo taasi waa taa oo sababahan uga aamusay taasi ahayd walow gooluhu dee cudurku ansixiyay maanta laga bilaabo inaanan lagu qaadanayn dadkaan laga qaadanayn wasaaradda waxbarashada ardayga secondary-ga ka baxa $6 baa shahaadada loogu sameynaya ama bartan ku qoray dugsiga hoose $6 baa loogu sameynaya tasdiiqinta shahaadada jaamacadda $10 baa loogu sameynaya tasdiiqinta shahaadada dugsiga sare waa $10 roll numberka dugsiga hoose iyo dhexe waa $8 roll numberka dugsiga dhexe waa $5 roll numberka dugsiga sare ee gaarka loo leeyahay waa $11 roll numberka dugsiyada dhexe waa $20 beddelka ardayga gobolladu waa $5 fiiga dugsiyada hoose dhexe waa $300,000 fiiga dugsiga sare ee dowladdu waa $120,000 intaasiba waa xaaraan ardayduna bixisa maaha qof buka oo xanuunsanaya maskaxda ka buka ha u siiyaan bustee uu dhaxanta ka galo ama qof baahana ha u siiyaan marka dhaqaalaha noocana iyo takliifadaha wasaaradaha ay qaadayaan oo ganacsigu ku jirto arrimaha gudaha ku jirto laanta socdaalku ku jirto rugta ganacsigu ay ku jirto wasaaradda qorsheynta ay ku jirto
wasaaradda gaadiidku ay ku jirto liisanada lacagta xitaa lagu qaaday aan goolahaana soo marin miisaaniyadda ku jiray waxa soo dhanbaan umadan ugu dhaaranay taas aanu diidanayn marka cod goola weyne iyo dood gaar ah lagu sameeyo ay ahayd laakiin goolahu saas ku ansixiyay waana ku mahadsanayn mudanayaasha annagu taarukaha muslimiin taa hore ahayd 2 milyan baanu diidnay meela ku baxday wasaaradda dhan iyo hay'adda dhan baan xisaab xilkoodii qaranku waanu barta ku jiray oo la soo qor marka shacabka waxaan u sheegaynaa ha bixinina lacagaha jeebabka dadka gaarka ku dhaca annaguna maanu ansixin waana qeyral sharci danihiina ku qabsada adeega dowladeed ee miisaaniyadda qaranka laydin ansixin doona waxa ay ka siinayso kuwaxee walaa cusbital baa lacaga khaasa la idinkaga qaadaa shacabaad ku bixisaan walaa wasaaradaad ku bixisaan walaa wasaarad waxbarashaad ku bixisaan ardayda soomaalilandna yeena bixinin lacagtaasi maaha mid baarlamaanku ansixiyey maantana waa taa la laalay maxamed muuse cabdilaahi maxamed jeesto gobonimo tv hargeysa